maanta sida aad u jeedaan waxaa halkan shir ku yeeshay xisbiyada siyaasadda dalka iyagoo ka duulahaya nidaamka dastuuriga ah ee uu tilmaamayo xeerka axsaabta ee xisbiyadu ay ku dhisan yihiin ayay waxay isugu yimaadeen shir wadatashi ah waxayna xisbiyadu mar kasta difaacanayaan ama ay u taagan yihiin nidaamka ay ku dhisan yihiin sistamka dowliga ah ciddii isleh ama istiraahda nidaamkaas cirka u tuur oo burburi xisbiyadu way ka soo horjeedaan mana ogolaan doonaan sidaas daraaddeed waxay xisbiyadu wadatashi ka galeen sidii ay yacni dardar u gelin lahaayeen howlahooda shaqo wixii hadda ka dambeeyana ay xisbiyadu yihiin kuwo hawshoodii labakaclayn iyo abaabul hor leh bilaabay maadaama ay shaqayn weysay ama aan u jeedno in dalkii hadda iyo kow magaaladii Muqdisho laga abuuray wax la yiraahdo jabhado hubaysan taasoo aan leenahay gobolka Banaadir iyo dowladda dhexba waa in ay ka qaadaan tallaabo sharci ah. Waddanka nidaam iyo dowlad ayuu leeyahay mana ogolin waana ka soo horjeednaa in jabhado hubaysan ay dalka hadda weliba caasimadii Muqdisho ay ka dilaacaan. Gaar ahaan waxaan leenahay ma u dulqaadan karno garoonka civilka ah ee Aadancadde International Airport in ay ka soo degaan baasuukayaal, dabajeexyo iyo small arms oo maalin walba aan indhaha ku hayno in magaalada Muqdisho u baahan in hubkeedii la xakameeyo in uu hub soo degayo oo dad la soo degayaan. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariin shacabiga Puntland iyo Jubbaland oo aan niraahno annagu reer Muqdishaan nahay, shacabi Soomaaliyeed baan nahay, nabad baan rabnaa, dowladnimaan u soconnaa, dowlad baan haysanaa. Waad u jeediin madaxdii idin hogaaminaysay inay Muqdisho yimaadeen, maantana ay jabhad kaga dhawaaqeen. Haddii ninkii qorrax noo jiiday, waxaan u maleynayaa inuu sahar idin jiidaynin. Waxaan rabnaa shacabiga Puntland iyo Jubbaland inay isu ku fiiriyaan madaxdoodii halka ay dhigeen wadatashigii iyo doorashadii la rabay in ay dowladda ku garab istaagaan, dalkuna doorasho aado, kadibna haddii madax cusub ay imaanayso ay timaado, haddii madaxda hadda joogta ay soo laabatana lagu garab istaago. Sidaasi la-eg, annaga waxaan qabnaa maamulka gobolka Banaadir isagaa ka mas-uul ah magaaladan, isagaa yacni maaragtay waxaa la rabaa in uu xakameeyo waxyaabaha waddanka soo galaya ama airport ha ahaato ama dekeda ha ahaato. Waxaan qabnaa annagu dhaliil ah in maamulka gobolka Banaadir uu gaabis yahay oo aan ka codsanayno in Cumar Finish iyo dadka la shaqeeya ay dhiifoonaan iyo yacni maaragtay sugidda amniga ay qayb ka qaataan. Sidaasi la-eg, waxaan rabnaa international community-gu inay ixtiraamaan madaxtinimada, madaxbannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanay marnaba ku xadgudbin in ay yacni interfeer ku sameeyaan ama faragelin ku sameeyaan waxyaabaha annagu aan xuquuqiyaadka u leenahay qarannimo. Arrintaas iyada ah waa uga digaynaa ama qaramada midoobay ha ahaadaan ama hay-adaha kale ee international community-ga isku sheega ee xaalad degan ha ahaadaan. Sidaasi la-eg, dowladda dalka ka jirta ayaa ah badbaadada qaranka. Annagu uma baahnin jabhad maanta lagaga dhawaaqo Muqdisho. Madax kale ayaa iga dambayn doonta warkayga, laakiin xisbiyadu iyagoo kulamadan sii wadi doona
حسبيادنا يعني صوب بضان طوانان بريمير وولت وابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا قوبتا دا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دوكامدا ايقان عصيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافي ماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.